muqaalkan waa farxad laakiin inta aan farxadda iyo dhoola cadeynta iyo qosolka gabadhaan idin muuqanayaan u gudbin yaa farxay masha Allah faraxsanaa maanta abeen waa helay alxamdulillaah waa faraxsanaa abeen maanta waa helay maanta ooyneysa baa maanta maanta ooyneey maaha waa maal nasiibkaygu aad u fiican yahay waa aamini lahay farxaddan aniga aamini lahaa afartan iyo shan sano ayay aabba la'aan nooleed oo aabbaheed kaliya loo sheegay inay soomaali qabiil hebelka tahay habargidinaa tahay bisaaliir waxay ka tahay mataqaan aabbaheed meel kuma ogo hooyadii dhashana afar sano jinay ku geeriyootay waana iska soo koriyey xanuunkaas gabadha idleeyey ka warrama markii aan barnaamijka ilintir ku casuunay oo aan baafin u samaynay iyadoo baladweyne kasoo cararatay mulug daraaddii sideed saacadood ma dhamo waa baafinta waxaan gelinay koo toban saac galabtii habeenka shan saac marka la gaarana familkeeda ayaa daawaday waa la aqoonsaday labada reerna waa isfahmeen oo waa is aqoonsadeen saas waxay ku heshay aabaheed kanada ayuu joogaa aabbasay ii sheegtay sidaa daraaddeed farxaddaasaan rabaa marka in sida ay u dhacday iyo qaabka laysku waayey iyo aab waxyaabaha uu ka yiri in la heli waayo iyo aan rabaa inaan kadabageeyo aabbe waxaan ku casirayaa haddii uu nool yahay inuu soo raadiyo gabadhiisi ahay intaasuu sanan u rafaada salaamu allah calaykum saaxiibayaal kulanti waxaan wanaagsan dilaantiinba meel kasta aa joogtaan soo dhawaada oo faraxsanahay dad faraxsantihiin farxaddayna iyo farxaddiina iyo farxada dhan waa isku hal farxad waana farxadda aan doonayo dadkan aan kaga farxino barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed gabar soomaaliyeed ayaa marti ugu ah oo muuqaalku waa farxad intaan ugudbin igu soo bir subscribe-ka barnaamijka furan muuqaalka shargaray magaalada gaarsiya facebook page-ka falo ilaaga tira faa'iido badan aan ku qabnaa dadka soomaaliyeed waa lagu caawin lahaa saaxiibada aan jecelnahayo aan soo dhaweeyo waxaan u buubsiinayo farxaddaan rabaa inaan ciyoodin gaarsiiyo soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran dadka u sheeg isku sheeg dadka magacayga saare cabdullaahi cali dheero saaro dadka is xasuusay gabadhee tahay gabar halkaa noogu timid gabar halkaa adeegu imaataahay oo baladweyne ka timiday wallaahi dadkana markay fiidiyoga fiirsana aada ula calool xumoodeen qof walbo ay fiirsataa aada u calool xumooda hooyo xaas oo caruur lahayd haa areen hooyo caruur lahaa ahay baladweynaa ka imaday ilan badanaa baladweyne uga soo tagay dantaan usoo aaday meeshaan waxay ahdina aabbehay baafi alxamdulillah ilaahayna waa ii sahla aabbe waa ii fududaatay waayahay qabiilka aa sheegatay iyo astaamihii iyo tilmaamihii sax ma ku wada ahayn mis maxaa kaa qalday maxaas ku saxnay qabiil oo dahabar gidir inuu yahaa sheegta laakiin wax kale ku xajiyay maba haynin haye haddana qabiilkiisa waa helay haye habar gidir sax waa habar gidir ahaa habar gidir sax uu noqoy haa yuu ka ahaa marka saleymaan saleymaan ahaa waayahay dhowr iyo afartan sano aabbahaa oo kaa maqnaa oo aad raadinaysay oo aabbaadi goobtay waa sesheen see ku heshay aabbe maxaa lagu yiri markii baafintaan ku sameynay kadib maxaa dhacay baafinta markaa ii samayseen kadib waxaa dhacday baafinta horta cabaaran suguu ciyuun lama soo deyni ana maalintii kuma weydina saan mar walba u lahay maana soo deyni waan usugaya horta waa waaye baafintaa ku wareeray haye saa usugaaye habeenkii sadiga saa u seexda alaabiga da waa iska geliyay waa iska seexday subaxdii salaada subaxa horta waa ninaa iga kaciyaba ingiriiska joga hordada iga kaciya magacaas waa la yaqaanaa daashcid lagu wareeraa ma ahan magacaa sheegta waa la yaqaanaa waa habeenkii baafinta la deeyay subaxeedi isla subaxda habeenkaa deysay isla subaxdii waa ciddeeduna shan saax habeen may fiirsatay maashaa marka nin joogaa fiirsaday oo eedada ee dhashay kaasaa cidda usoo diray isla habeenkiiba isla habeenkii usoo diray alxamdulillah eedada abeen lala taa aragtay eedada habeenkii waa seexo waysa habeenkii waa korkeyga kubriyay tiri saa umurga laani maba ogeyn gabar intaan jirto intaanu sano jirto oo duur naga jirto maba ogeyn bas qoftii koobaado isoo wacday qoftii labaado isoo wacdana gabadha eedada dhashay ahayd adii isoo wacdana noo imaabay dhaheen maalinta waa la soo hergalay waa kasoo noqday kadib bas aabahay kadib laba maalin kadib uu isoo wacyay adeera isoo wacay kasoo hormaray asayga soo hormaray kadibna saa igu soo tagsay intaan ugudbin qaabka u xaqiijisay iyo sida astaamaha u garatay baaritaanada aa martay ugudbin aabaha intuu joogaa muxuu joogaa kanada mislaadasheen aabe haye muxuu ku dhahay saas kuweyn ku dhahay wuxuu dhahay aniga hooyada aniga hooyadaa marka kala tagnay
laba sano bisaan aniga soomaali joogo dhahay waddanka waa ka tagay sacuudiyaan tagay in badan sacuudiya joogo waa kasii tagay waddan kale haddana galay haddana waddankaasaa in badan jooga haddana hadda kanadan jooga wax isoo raadiyana ma lahan laakiin hooyada inay aniga aan guursaday uurna igala tagto waa ogaay laakiin waxay dhashay wiil iyo gabar wax ila wadaaga ma laha wax dib ii soo raadiyana ma laha anna waxaan raadiyay ma leh marka saasaa aab iiga maqneen laakiin aniga inay hooyada uur igala tagtay oo anigu iga maqaya waa dareemay laakiin meel aan macnaha wax u raadiyo aanan aqoonin anigu waddan kama joogin haddaa waddanka joogi laha way xaaleed hooyada maxay ii soo raadi waysa duurin waxaan dhahay hooyada 4 sano jiray bay dhimatay waxaa hooyada iigu soo tuur waya sawirkeeda aan arkay oo hooyada maxay ii soo raadi waysa kadib waxaan dhahay hooyada maba ku noola adduunyada waan ka tagtay mar hore 4 sano jiray dhimataan iyadaba aniga ma soo korin waa sababta saacidaad badan aa u weysay haa sababta saacidaad badan u waa waalid kalaa iska soo kay korsaday hooyadeena ma rari dhimataan dha wax raadisay maba loo baahanba magacaas aan sheegay eligtaas qalinka ah aan sheegay ma ogiyay qof walbeeto anigii aragtaana hadda sawir ahaana balyagu matala mogi hadda dhiigii waxba lama qaaday laakiin familka oo familka oo maaragtay reer a maaragtay hooyada way yaqaanin aabaha waa yaqaanin waa u tuur horartaydii oo kuu sheegayo hooyadii la nooleed dabarkiisa u tuur asiga waa jiray asagoo yarna way soo tuuri asagoo weyna wuu soo tuuri haya waa asagii dhahay ayadaa taqaana de familkiis yaqaano waa cadeyn fiican waa aabe codow kusoo duubay dhahda marka haysaanitas inagoo noo soo duubaya adigu kusoo duubiya macnaha inuu ani adiga isaga inaa isalna u haqiijin maasha allah waa cabdulaahi cali dheere oo kaaga mahadcelinaya marka hore isaga iyo gabadh ec oo ishelay waxaan halkan kaaga cadeynayaa in sahra cabdulaahi cali ay tahay gabadheydii aana is-aranay aana ismaqalnay insha allahu biidnillahi alkariim sida ay jeceshahayna inaad maxaa la dhahaa maaragtay baafinta aad kasii daysid qaabka ee u jeceshahay iyada ama baafinta ay u shaqeyso waxaana aad ugu mahadsan tahay maxaa la yihahdaa in aabay gabadhiisi ay sahleen assalaamu calaykum way aabo mahadsan yahay annagana ku faraxsannahay ummad soomaaliyeed oo fara badana ku caawisaa jiray maashaallah bal fariin u reeb maxaa dhihi lahayd ummaddii ummaddii anigii caawisa oo garabkayga istaagta oo ila xanuunsata waa umahad celinaya ilaahayna waxaan ugu barayaa qof walba maraadkeedana u sahlo qaarna inuu ilaahay ajir bada badan inuu ka siiyo arrintaas aniga iga qabteen hadda famil badana hesha abaaye abowe adeero badanaa alxamdulilah ilaahay maajisay ku ahaatay muhiimadda ugu badan annaga waa inaan dadka gaarsiino oo aan ku dadaalno qalbiyo faraxsan qoys midaysan hadda ma faraxsantaha qoyskeedan waa la midowday annagana farxad allah na siiyo insha allah marka wax kale oo aada iloobeyso aad isleedahay dadka waa dhihi lahayd maa jiro waxaan iloobaya had dad ka dhihi lahaa ma jiraan laakiin waxaan dhihi lahaa qof walbo oo laga maqan yahay oo waalidkeed uu ka maqan yahay oo saaka meel isku hayso is dhahayso wax ma heli doontid inay rajadeeda iska soo banaanka soo dhigatay imaanta cashar ay unoqotay saasaa dadka ku dhiirigelin lahaa maadaama hadda wixii maqanba ay ilaahay qofta u fududeynaya ilaahay hawshiisa asiga u taalaa laakiin ilaahay qof walba inuu u fududeyn kara niyad dad badanay ka dilintoo waxaa jira dhahaa ma helaysid haddaad wax raadiso laakiin niyadda dhistaani wuxuu ka maqan ay raadsadaan caruurta iyo asxaajigaaga iyo familki ee beledweyne markaad farxadda la wadaagtay ka waran maasha allah qof walbeed qof ooyse iyo qof dhahaysa jirka ay xanuunay iyo qof waxay noqdeen dadkii la yaabta arrintaas afartan iyo dhowr sano afartan iyo saddex afartan iyo shan wax badan ay ahayd ninkaygana aadan ugu mahadcelinaya oo arrintaas garab igu siiyey isoo diray aaba fiican ahaa igu raacay inaa meeshaan imaado waa mahadsan tahay ugu dambeyntii marka waa isma salaameynaynaa insha allah hadiyadaan ay soo qaaday hadiyadaan sii marka aada u mahadsan tahay calinaa ku dhex jiro maasha allah thank you calanka gali mudug miya aada u mahadsan tahay waa ku faraxsanahay inaa farxdo oo haddana farxaddaadii qalbi samaan aan ugu soo laabato adduunyada lagu sheegaayana
مرنا وامرو مرنا وفرحات مرك ما أنت وما أنت هذا هنبلي ما شاء الله ما شاء الله ما أنت ما أنت إذا فرح سنة جدانا مقال كان وعميد قلب التاب هذا فرح درادت أنت ينجعل نكسوك بقبيو إلهي نسول قلي رجدني هاي إنا نقارنو قلبي فرح سنة قوس نسن أنت أدب كل ما ينو نبت قلي